kusimaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada muqdisho cabduqaadir cumar cabdulle fiidka kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guleed qadar oo ay weheliyaan wasiirka duulista hawada soomaaliya wasiir omar iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa maanta kormeeray shaqooyinka kala duwan ee ka socda gudaha garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa markii uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ay shaqada ka socotay ayaa waxa uu xogwareystay howlwadeennada garoonka mudane mahdi maxamed guleed qadar waxa uu ku ammaanay wasaaradda duulista hawada soomaaliya sida ay horumarka ugu samaysay adeegyada bulshada safarka gaar ahaan fududaynta socdaalada kala duwan waxa uuna kula dardaarmay in ay sii labanlaabaan howlahooda garoonka caalamiga ah ee aadan cabdulle cismaan aadan cadde ayaa xilligan shaqaynaya habeen iyo maalin waxaana ka muuqda horumaro kala duwan wasiirka duulista hawada soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay joogteynayaan horumarinta garoonka iyo guud ahaan arrimaha duulista ee dalka cabdulqaadir cumar cabdulle fiidka magaalada caasimada ah ee muqdisho telefishinka somali cable